kusoo dhawaada warka habeennimo caalamsida media. Fadlan haddii aan ugu cusub kaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeya waa habeennimo khamiis ah qodobo xasaasi aynoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo dalbaday in ay la kulmaan xildhibaanada beesha haweeye islamarkaasina uu kala hadlayo kursiga ra-iisul wasaarenimada maadaama xubintaasi ay leedahay beesha haweeye. Si kastaba ha ahaatee xildhibaano qaar ayaa diiday inta badan qaarna waa ay ogol yihiin maadaama filla soomaali ay ku xiran yihiin. Sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha siin raba qabiil aanan haweeye ahayn islamarkaasina xildhibaanada haweeye isugu yeeray filla soomaaliya. Madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada beesha haweeye ku matala baarlamaanka federaalka soomaaliya in habeen dambe ugu yimaadaan xarunta madaxtooyada soomaaliya si uu kulan gaar ahi ula qaato. sida aan wararka ku helayno, inta badan xildhibaanada haweeye ayaa ka biyad diiday kulanka uu ka codsaday madaxweyne farmaajo, waxa ayna sheegeen in aysan xilligan diyaar u ahayn la kulanka madaxweyne farmaajo maadaama uu beenlow isku bedelay gebi ahaantiisaba. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka biyad diiday la kulanka madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in aysan waxba soo kordhin kulan been la isugu sheego. waxa ayna xuseen in madaxweynaha kulanka iyo la tashiyo looga baahnaa xilli hore islamarkaasina uu la soo daahay. xildhibaanada haweeye qaarkood gaar ahaan kuwa sida dhow ugu xiran madaxtooyada filla soomaaliya iyo kuwa rajo ka leh in ay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ayaa weli wada dadaalo aan cagab badan ku taagnayn oo lagu hirgelinayo kulankan uu codsaday madaxweyne farmaajo. warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo lagu wargeliyey in xildhibaanada haweeye badankooda ay diideen kulankaasi, waxaana la sheegay in madaxweynaha go'aansaday in kulankaasi la baajiyo haddii xal kale la waayo ama inta badan xoogga la saaro kuwa diidan, islamarkaasina uu ku rajowan yahay in gebi ahaantooduba ay kasoo qayb galaan. hase ahaatee 80% waa ay diideen ayaa layidhi. islamarkaasina madaxweyne farmaajo wax laga soo dheefaya ma lahan maadaama ummaddii dhammaay oo been u sheegay 30 ciise oo loogu talagalayne in ra-iisul wasaare lagu soo magacaabo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo jabiyey sharcigaasi, islamarkaasina haddii aan tagno xataa wax aan ka soo faa'iidayna ma lahan ayay qaarkood sheegeen. madaxweyne farmaajo ayaana la ogeyn ujeedka uu xilligan ka leeyahay la kulanka xildhibaanada haweeye, waxaana xusid mudan in madaxweynaha ku guuldareystay muddo 30 maalin ah in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. inta badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha haweeye ayaa ka biyo diidan qorshaha madaxweyne farmaajo ku doonayo muddo kororsiga, waxa ayna sheegeen in aysan raalli ka noqon doonin qorshaha madaxweyne farmaajo uu ku riyoonayo. beesha haweeye oo awood qaybsi u leh xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa xilligani ka maqan saaxadda awood qaybsiga dalka, waxaana booska haweeye ee ra-iisul wasaaraha ku sima kasii ah mahdi guuleed oo kasoo jeeda gobollada waqooyi ee soomaalilan. si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo gebi ahaanba dowladnimadii iyo sharcigii iyo wax walba isku qasay ayaa iminka madaxa derbiyada ku dhufanaya, islamarkaasina waxa uu doonayaa in beesha haweeye ee xildhibaanada matala uu ku qanciyo in mahdi guuleed uu sii ahaado tan iyo inta ka dhiman doorashada, islamarkaasina uu ka cabsanayo haddii uu ra-iisul wasaare haweeye ahay keeno in uu doorashada ku cariiriyo, islamarkaasina waxyaabaha uu damacsan yahay farmaajo uu u fulin waayo taas haddii ay ogolaadaan xildhibaanada la kulma madaxweyne farmaajo ee beesha haweeye, cawaaqib xumo ayay la kulmi doonaan iyo bahdilaad. dhinaca kale, maxay yihiin 4 shardi ee dowladda federaalka soomaaliya ku xirtay keenista qaadka kenya islamarkaasina gudaha soomaaliya la keenayo? dowladda federaalka ee soomaaliya oo hore xayiraad ugu soo rogtay qaadka ka imaanaya dalka kenya sababo la xiriira caabuqa 19 ayaa go'aankaasi wuxuu saameyn xooggan ku yeeshay xukuumadda nairobi iyo sidoo kale ganacsatada qaadka ee waddankaasi kenya. wargeyska the business daily ee kasoo baxa magaalada nairobi ayaa warbixin uu ka qoray xayiraadda ay soomaaliya saartay qaadka ayaa soo bandhigay shuruudo uu sheegay in dowladda federaalka ay ku soo rogtay qaadka maalin walba uga imaan jiray dalkaasi kenya. the business daily ayaa shaaciyey ilaa 4 qodob oo soomaaliya ay hor dhigtay dowladda kenya, kuwaasi oo kale ah: 1. in dowladda kenya ay faragelin ka dayso arrimaha gudaha soomaaliya isla markaasina si siman ula macaamisho dadka soomaaliyeed; 2. in kenya raalligelin ka bixiso inay kusoo xadgudubtay hawada ummadda soomaaliyeed; 3. in kenya ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka soomaaliya sida kalluunka, qalabka hilibka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ahay; 4. in kenya ay laasho in duulimaadyada ka baxa soomaaliya ugu baarayso ama ku baarayso magaalada wajeer ee gobolka waqooyi bari, taas oo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka soomaaliya;
dhinaca kale wargeyska ayaa warbixintiisa ku xusay inuu go'aankaasi saameyn ku yeeshay ganacsatada kenya isla markaasina uu dhulka galay dhaqaalahooda sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalab ay u soo jeedisay dowladda soomaaliya ay ku gacan seertay si looga qaado xayiraadda arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay sii adkaysay xayiraadda qaadka ee saaran duulimaadyada dalka kenya iyadoo digniin u dirtay diyaarado la sheegay in si qarsoodi ah ay jaadka ku soo geliyaan dalka soomaaliya dhinaca kale soomaali ku xayiran koonfur afrika oo dalka dib loogu soo celiyey safaaradda soomaaliya ee koonfur afrika ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin gaaraya 49 qof oo isugu jira dhallinyaro hooyooyin iyo caruur kuwaasi oo ku xanibnaa dalkaasi kadib markii dowladda koonfur afrika saartay bandow iyada oo weli ay xiran yihiin xuduudaha dalkaasi muwaadiniinta oo doonaya inay dalka hooyo dib ugu soo laabtaan ayaa ku xayirnaa dalkaasi tan iyo intii uu bilowday cudurka caabuqa 19 waxayna dowladda koonfur afrika gebi ahaanba joojisay bishii maarso ee sanadkan safarada lagu aadi jiray adduunka marka laga reebo muwaadiniinta dalkooda dibadda ugu soo laabanayo dadkan ayaa ka mahad celiyay dadaalka ay safaaradda soomaaliya ee koonfur afrika ay samaysay waxa ayna sheegeen in safaaradda ay qayb weyn ka qaadatay dib u celinta dalkooda dalka koonfur afrika waxa uu ka mid yahay dalalka sida ba'an u saameeyey cudurka caabuqa 19 waxaana weli saaran xayiraadda inkastoo toddobaadkii hore la khafiifiyey iyadoo ay xiran yihiin xuduudaha dalkaasi madaxweyne farmaajo oo markii ugu horreysay taariikhda jibiyey qodob dastuuriha isla markaasina horey uusan u jibin madaxweyne dalka soomaaliya 30 cisho ee loo qabtay in ra-iisul wasaare uu ku magacaabay ayuu gebi ahaanba ka tilaabsaday madaxweyne farmaajo waa uu ixtiraami waayey miyuu ixtiraamayaa inuu 4 sano dheeriya ku darsado ama uu doorasho boobo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa eedeen culus u jeediyey isla markaasina indhaha malaayiin soomaaliya kusoo jeediyey isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo inuu gebi ahaanba ka tilaabsaday qodob aysan ka tilaabsan waayeen madaxdii asiga ka horreysa siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo inuu jebiyey qodob soo jireen dastuur ah isla markaasina aada muhiim ugu ahaa dalka qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu ku sheegay in 30 maalmood ee madaxweyne farmaajo uu haystay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha uu jebiyey gebi ahaanba qodobkaasi oo ahaa mid soo jireen dastuuri ahi oo madaxda ka horreysay ay ku dhaqmayeen isla markaasina qof walba uu ixtiraami jiray sidoo kale siyaasiga waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu 30 beri ixtiraami waaye aan laga sugaynin inuu aqbalo doorasho isla markaasina waqtigeeda ku dhacdo maadaama xilhayntiisa ay gabagaba tahay isla markaasina aan marnaba laga yaabin inuu aqbalo wax waliba oo doorashadiisa ka hor imaan kara 25-ka bishii lasoo dhaafay ee juulay ayaa xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxaana muddo ka badan 30 maalmood dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare welina madaxweynaha laga sugayo inuu soo magacaabo isla markaasina gebi ahaanba qodobadii uu laalay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame siyaasiga ahna musharax dastuurka qodobadiisa kuwo waa qoran yihiin kuwana waa curfi iyo soo jireen tusaale ahaan awood qaybsiga 4.5 ma ahan qodob dastuuri ah oo qoran madaxweyne farmaajo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeya taariikhda ee jibiya soo jireenka dastuuriga ahaa waxay xoojinaysaa dhaqankiisii dastuur ku tumashada ahaa waxay kaloo tilmaam ka bixinaysaa ninkii 30 beri ixtiraami waayey in aan laga sugaynin in uu aqbalo in 4 sano ka dhammaatay ninkan aan dastuur ixtiraamaynin maxaa laga aaminayaa in uu dhowro madaxweyne dastuurka ilaali oo magacow ra-iisul wasaare dalka ka bixi kara xilliga kala guurka isla markaasina ha ku tumanin wixii dad madaxweyneyaashii ka horreeyey ay ku tumanin sikastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ceeb dhexda kaga fadhiistay isla markaasina si caadi ah oo gambasho lahayn ayuu ugu tumanayaa qodobo dastuuri ah ay jibin waayeen raggii isaga ka horreeya tusaale ahaan madaxweyne xasan sheikh maxamuud dhowrkii ra-iisul wasaare oo isku soo kala bedelay marnaba ma jibin 30-kii cisho ee dastuurka dhinaca kale taliye xijaar taliyaha booliiska soomaaliyeed oo isku dayay inuu sharciyad siiyo dhul laga boobay dad shacaba masaakiin ahay taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya cabdi xasan maxamed xijaar ayaa taageero siiyey dhul boob ka socda degmada dayniile halkaasi oo dhul laga boobay dad shacab ahi oo la sheegay in laga dhigay garoon diyaaradeed taliye xijaar oo ka hadlay degmada dayniile oo ay ku casumeen maamulka degmada sida uu taageero u siiyo dhulka ay shacabka ka boobeen ee garoonka laga dhigay ayaa ammaanay tallaabadaasi wuxuuna isku dayay inuu dhiiro geliyo shacabka si ay u adeegsadaan garoonkaasi maadaama ay
cabsi amni jirto. Cabsida amni ayaa salka ku haysa dadka laga boobay dhulkaasi oo ku hanjabay inay awood adeegsan doonaan si ay dhulkooda u soo ceshtaan maadaama ay dowladda wax ka qaban waysay cabashadooda. Warar aan helayno ayaa sheegaya in dadkaasi shacabka ahi ay haddan ururinayaan ciidan iyo gawaari tignika ahi oo ay ku difaacayaan dhulkooda, waxayna ka digeen inay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo garoonka la boobay soo cagadhigata. Taliye Xijaar ayaa qalad weyn ku dhacay markii uu faragashtay arrimahaasi, waxaana la rumaysan yahay inay qaldeen maamulka Dayniile oo taageero kasta oo sharciyad siin ah u raadinaya dhulka ay boobeen si uu ugu muuqdo mid sharci ahay. Qaar ka mid ahay dadka dhulka laga boobay oo dhowaan la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhul ay leeyihiin la burburiyey kadibna laga dhisay garoonkaasi. Dadweynahaasi cabashada ahi ayaa shaaciyey in dhulkaasi ay dacwadiisu taalo gobolka Banaadir iyo maxkamadda dalka, balse aan tabashadooda aan weli waxba laga soo qaadin. Dhinaca kale waxay digniin u direen shirkadaha duulimaadyada kadib markii diyaaraddii ugu horreysay ay jimcihii ku degtay garoonka degmada Dayniile, iyaga oo tilmaamay in garoonkaasi uusan ahayn dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya balse xoog loogu haysto. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo qaabila wabdi ka socday dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay isii hayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo wafdiga hogaaminaya oo maanta gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa warbixin ka siiyey sii hayaha wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ee wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawe. Madaxweyne Qoorqoor ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda ee arrimaha gargaarka la tacaalida musiibooyinka iyo halis wadareedka. Wafdiga wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa waxaa agab loogu talagalay la socoshada isbeddelka cimilada oo horey loogu wareejiyey maamulka Puntland Jubbaland Koonfur Galbeed ayaa iminka lagu wareejinayaa maamulka Galmudug.